السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله وحكو سابسنتي قصة نمانتا الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة. يكو سابسنتي كيف مات الشيخ الإسلام، يعني قاب كود انت الشيخ الإسلام إيو قصص أو يعني سكوبا أو ديرين يكو سابسنتي. أخي الفاضل إنا كاسو دحقرنا دعي كرتا كم بيلاد كان تابو جلس كان ريحو سوري سعوتد وحيابا آسو دقنا بدنا إن شاء الله. فتوadaas oo sababtay inuu Sheekh al-Islaam uu ku galo fatwada jeelka. Sheekh al-Islaam fatwada waxa weeye inuu diiday yani in loo safro ziyaarada qubuur al-anbiya was-saalihiin wal-awliya in loo safro ayuu diiday sheekhu. markaas taas uu diiday ayaa sababtay inuu sheekhu ku galo jeelka. sanadii la xiray sheekha waxay ahayd 726 hijriyada ayuu xiray sheekha. xawaalay 2 sano ayuu sheekhu wuxuu ku jiray jeelka ayuu ku jiray. markay dhimashadiisa ay ka harsanayd 20 casho waxa asiibay xanuun ayaa asiibay. xanuunkaas uu sababay inuu dhinto. sheekhu sanadu dhintay waxay ahayd 728 hijriyada ay ahayd. markuu dhintay waxa iclaamiyay xariskii la joogay ayaa qalcadu joogay ibnu taymi ku dhintay ayuu iclaamiyay. dadkii way isugu yimaadeen rag iyo dumar iyadoo loo kala harin. janaasadiisu waxay yiraahdeen dadku janaasadiisu waxay ahayd marka cidii ku tukatay Sheekh al-Islaam ibn Taymiyyah 50000 يعني كنتن كن وقفت هايين. وقال بعضهم waxay ahayd 500000 كنتن 500 bay ahayd. waxa lagu tukaday baad dhuhur ayaa lagu tukaday kadib waxa lagu aasay qubuuraha la dhaho suufiya la dhaho ayaa lagu aasay qabayl al-asri asrka horiyadiisa ama asrka hortii ayaa lagu aasay rahimahullahu rahmatan wasi'ah. wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.